waa habeen ilgihiisa leh, waa habeen weyn run ahaantii, waa habeen mahda subaanta cayn ay ka tahay iyo cid ay ka tahay ku weyn, waa habeen qiimihiisa leh oo runtii bulshooyinka soomaaliyeed meel kastoo ay joogto intii aan madasha tan xaadir ku ahaynina ay ugubaahiyayaasha kala socdaan. Ugu horeyn waxaan u ducaynayaa abwaan maxamed xaashi damcagaariye, ilaahay naxariistiisana waasaca ha siiyo. Waxa kaloo aan maaragtay madasha tan ka xusayaa hooyooyin kuwa qaali meel ay joogaanba, hooyooyinku say udayin dembigooda allaha dhaafo. Maxamed xaashi damca waxa uu ahaa akademiyada guureysa hooyadii qamaasha jaamac xuseen ayaa iyadana halkan uga ducaynaya ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Waxaan bogaadinayaa abwaan qoraa macalin saciid maxamuud gahayn oo runtii ah miida iyo farakutiriska u soo baxay afka soomaaliga iyo dabargaa ku sii dhow. Waxaa laga kaadiyey oo iga horreeyey siyaasi xamarje wuxuu yidhi oo inaga fala degan la geysanayay fala degan ma gabadh ku tarto marmalaanka laylaaba ka sii abwaanada inta xamsadsa allaha caafiyo intii dhimatay allahu naxariista inta noola ilaahay sharafa ku nooleeyo. Falkeenu wuxuu u baahan yahay waswaelid fara badan, wuxuu u baahan yahay in xitaa dadkan aan maanta dee hadalada isku maaragtay ayaa isku hagaajin garanayne, hadday shukaansi tahay iyo hadday wadatashi tahay iyo hadday waxsoonaasho kama soo maaha soo maa ku soo celcelinaya ugaanta kuwana aynu ku kabna garaadka intay naga maqan iyo afkeena hodalka intay naga maqanba. Sidii waxaan leeyahay afka guriga boogdoona kubagayso waa gacanta allaha kuu barakeeyo. Awlaadii agoonku ku tegay waxaan leeyahay idin baraka leh oo maaragtay ummad soomaaliyeed oo dhan baa idin laashanaysa, ummad reer soomaalilan baa idin laashanaysa. Idin baraka leh oo halkii agahood ka kacay buuxin karta allaha idin ka dhigo. Aad iyo aad waxaa laga yaabaa in hadalku si kadisa ay u yimid qof walba halkiisaan ku salaamaya, waxaan hadoon ma salaamayayo halka hadalbaan ku soo dhaafay. Waa xaqiijiga allah ku dheereeyo.